oo shacabka soomaaliyeed ummada ku tuuray ay ciidanka booliska dowladda federaalka soomaaliya ay soo qabteen meeshaasna waxaa ka cad cadowgu inuu dabar go-ay burburay jabay shacabkii soomaaliyeed ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka gaar ahaan ciidanka booliska soomaaliyeed iyo shacabkii inay isbahaysteen iska bahaysteen cadowgaas kooxda burcadiineedka ah shabaabka loo yaqaano inay iska bahaysteen way caddahay waxaan u mahadcelinaynaa shacabka soomaaliyeed gobolka banaadir ku nool say ugu hiiliyeen amniga cadowga ee ka hiiliyeen burcadiineedka ee ka hiiliyeen nabad diidka ee ka hiiliyeen ee u hiiliyeen nabadda iyo qaranimada soomaaliya u hiiliyeen u mahadcelinaano codka wasaaradda amniga ku hadlaayo shacabka gobolka banaadir degan in badan waxaan ku celcelinaa waa u mahadcelinaa kooxdaas ma aha koox diin asal iyo raad ku leh koox qarannimada soomaaliyeed iyo amniga iyo dowladnimadeena diidan fikir takfiiri ah oo xagjirnimo ah soo waddanka ku soo guuriyey laakiin waxaa ugu mahadcelinaa shacabka iyo ciidanka laamaha amniga gaar ahaan ciidanka booliska soomaaliyeed qaybta gobolka banaadir anoo codka wasaaradda ku hadlaayo anoo codka wasiir ku hadlaayo waa u mahadcelinaa cadowga say u soo qabteen say u soo afjareen cadowgii ee maanta markii la baaray bambadii uu ku tuuray shacabka soomaaliyeed dhexdeeda isgowska bakaaraha uu ku tuuray laga helay gacantiisii astaantii bambada meesha uu surtay laga helay astaantii bambada waxaa uu sheegaa kooxda burcadiineedka gobolka banaadir sii joogo wallaahi maalin walba saasaan idin soo qabanaa haddaa dowladnimada iyo qarannimada iyo astaanta soomaaliyeed inaad burbursiin damacsantiiin meel walba aad gashiin say ciidankan ii soo qabteen aan idin soo qabanaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo ciidanka waxaan u mahadcelinaa hir iyo habeen soo jeedo inay gacan bir ku qabtaan cadowgaas waa u mahadcelinaa ciidanka iyo shacabkana waxaan leeyahay ciidanka waxaa tihiin kabaha shacabka shacabka ha loo dhimriyo shacabka ha loo hiiliyo ha laga hiiliyo kooxdaas qaarkood cadowga ku dhex jira shacabka soomaaliyeed ha laga hiiliyo shacabka ha loo hiiliyo cadowgiina waa u jeediin astaanta kale ku taallo marka lasii baaray dhaawaca ku taallo uu yidhi hadallo qaldanoo ku sheegay markii dambe uu isaxay hadduu ilaahay raalli ka noqdo cadow walba ummadda anuu dabargooyla u baahnaa saana usoo qabanayna hadduu ilaahay raalli ka noqdo ninkii waxaa la yidhi ninkii qeybkiis loo xiro soo qoyso ku tusaale qaata ciidanka amniga maalin walba se usoo qabanaya cadowga ha lagu tusaale qaato meel walba aad gashiin waa lanaga dabagalaa dalkan soomaali baa leh dalkan dowlad baa leh inuu fikir takfiiri ay cadowga uu waddan ku sii jiro lagama yaabo hadduu ilaahay raalli ka noqdo intuu wiil tuuto wato astaanta qaranka ee ka muuqato wabilahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullah waxaa jirta maarata in badan ayaa dega jirta in bongooyin la soo turo ama arki hooyaa la soo turo ama wax soo qaba say in kaga suro gashay in aad soo qabataan bambo laga turaya bakaraha gudaheeda waxaa hiiliyey shacabka soomaaliyeed ka hiiliyey cadowga arkay inay yihiin kooxdaas koox nabadiida burcadiineyda diinta ku been abuurnayaan shacabkiiyaa fahmay ciidanka amnigana waxaa u hiiliyey inuu u fududaato inay soo qabtaan cadowga shacabkaa hiiliya ka hiiliyey cadowga rafayeen qaab kee lagu caddayn karaa daawadayaal baa ku daawanaya oo telefishinada kaa daawanaya in isaga uu ka dambeeyey in bambadii uu tiro way caddahay wax muuqda waaye gacantiisa meel la saaray qalab oo maaragtay elektroniga oo horumar ah oo dowladda ay suubisay amniga ay suubiyeen tiyaa muuqato ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binabiin fatabayanuu qofaa caddayn haynin meesha inaan soo saarno ilaahayan ka baqaynaa ma jirto ninkan gacantiisa waxaa laga helay markii laga helay elektroniga la saaray baarista la baaray bambadii uu tuuray ayaa laga helay gacanta garabkiisana waxaa laga helay oo suunkii uu surtayna bambadii baa laga helay oo surneed astaanta waa inoo muuqataa qof aa masabideena ma jirto adiga waryaanta kusoo qabanaa ku dhiinaa daa dad aan masabideyno shabaabaa tahay kaalimo ha khasaaro u geysta waa jira dadaa dhintay kuwaan dhaawacmay wax la wadaogya waxaan karanayna ma waxaa ku dhintay laba ruuxa ku dhimatay saddex ruuxna ku dhaawacantay wax la qarinaya maaha wax muuqda waaya ninka wuxuu geystay cadowga wuxuu geystay wax muuqda waa laakiin nin walba oo damcasan suuqa bakaaraha iyo gobolka banaadir meelo ka mid a inaa dhib u geystay shacabka soomaaliyeed wallahi saasaa lagu soo qabanaya